قدوميه هيئه قحوتيغا يا برك عياشا قرنكا عبد الكريم احمد محمد حنيف ايام انت قار كميدا شقالا هيداسي افري توبر كوسابسن دريالكا يا الىلنتا ددك باهيها غاركا قبا سدا قحوتيغا برك عياشا يو ددك نغول اي هيدو اديكتو توبركاني او سكون دونا مدو هل مالينا يا وحا شقالو اي كبران دونان علوم كلا دوون او لا خريدا حقوقدا الىلنتا يا دريالكا ددك قبا باهيها waxaan kulankani goob joog ahaa qaar ka mid ah agaasimiyasha waxyaha ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo horeen waxa halkaasii ka hadashay agaasimaha waaxda ilaalinta xuquuqaha ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka waxa ayna ka warbixisay ahamiyadda uu toobarkani u leeyahay shaqaalahan hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka kulli hawshan ay maanta ino qabanayaan iyaga hoos ugu daadigi doona waxa ku saabsan tahay in daryeelka iyo ilaalinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba aynu u shaqeynayno haddii qaxootiyihiin haddii barakacayaalihiin iyo haddii yihiin dadka soo noqdayaasha marka dadkaasi maadaama yihiin dadka ugu sii nugul bulshada nugulayn u shaqeynayno waxa loo baahan yahay mashruucaha iyo activities ee qabanayno dhan inay dadka daryeelkooda iyo ilaalintooda ka dhex muuqato marka kulli mowduucaasina maanta iyagu baa si la fogaari doona aad baan ugu mahadnaqayaa ugu dambeyn waxa halkaasii ka hadlay Cabdi Kariin Axmed Maxamed Xinif gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka waxa uuna shaqaalaha hay'addaasi kula dardaarmay in toobarkani ay ka faa'iideystaan isagoo sidoo kalena ka warramay ahamiyadda uu toobarkani u leeyahay shaqaalaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka runtii waa toobar khuseeya shaqadaynu hayno meelo badan ka khuseeya waa dad baynu shaqaynaa dad nugul baynu shaqaynaa waadana sii kale nugul kuwani waxay ka mid yihiin dadka ugu nugul iyagoo marka horeba nugul oo ama qaxoonti ah waddankoodii aan joogin ama barakacyaalo deegaamadoodii aan joogin ama soo noqdayaalo waddamo kale laga soo celiyey oo taariib iyo dhibaatooyo ay soo wada mareen iyo jirdil iyo ciqaab ay soo mareen oo aan soo celinay bayta kalena laga yaaba inuu sii dheer tahay oo ay jidhka wax ka midu naafo ka yihiin ama caqligaba waayo naafanimadu imika waxaa loo bixiyay baahiyaha gaarka ahe waa naafo uun ama waa qof aan dhammaystirnayn abuur ahaan aan dhammaystirnayn maskax ahaan aan dhammaystirnayn waa labadaasuun oo inta qofka caadiga ka bedelan oo ama haynda la aado ama xadhiga la aado ama hawaa la aado ama halluga la aado ama ha gacma la aado ama maskaxduba kuriin kaa joojiso ama maskaxduba ha faasto oo ha dheerayso shaqo dheeraada ha qabato waa un qof ka duwan dadka caadiga ah weeye waana waxyaalaha haddee ilaahay uu keeno dadka inuu shaqeyno waa dadka noocaasa tuuraalay u baahan yihiin لما عامل بيو باهيهين إن أدوارك تو إني دتك لمديهين دتك كلا إني لمديهين وحبا آني كدوانين أيا إنو أدي ريجل إنو أيا إنو أباهن هاي ولو باهن يهاي وآن لغوارن عوارو إيو لانقرو إيو قعمي إيو أندو حبا يهب الوالي آن وحبا لغو وران qofka uqad buqaaday dadku waxba kaga duwan tahay buu is oranayaa marka taas waxyaalaha loo baahan yahay inaynaan qofku naxariis inaga dareemo inuu dadka la mid yahay inaga dareemo inuu qof inaga mid yahay uu inaga dareemo aan waxba inagaga duwanayn in qofka laga dhaadhiciya halkay ka dhaadhacsan tahay dadka waxba kaa dhiman adiga marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda HI wadashaqeyn horena waynu lahayn aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin